bandhigga buugaagta ee waddanka Finland oo 12 sano jirsaday ayaa shalay gelinkii dambe ka furmay waddanka Finland, gaar ahaan maktabadda weyn ee Labafara, waxaana sanadkan ka soo qayb galay ku-xigeenka maayarka magaalada Espoo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dalkan Finland iyo aqoon-yahanno fara badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana sanadkan ka soo qayb galay qorayaal ka kala yimid dalalka Ingiriiska, Sweden iyo dalka Finland. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha qabanqaabada bandhigga buugaagta ee dalkan Finland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jimmy, oo laga soo doortay degmada lagu qabtay bandhigga buugaagta. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan: martida sharafta leh ee maanta nagala soo qayb gashay bandhigga buugaagta, waxaan marka hore usoo jeedinayaa mahadnaq aad iyo aad u weyn in ay maanta nagala qayb qaataan marka ugu horeysa bandhigga buugaagta u dhacayo. Taariikhda mesodka ama bandhigga buugaagta run ahaantii wuxuu hadda waxaa u baryay waa cusub ayaa u baryay maadaama aan 10 sano buuxinay. Hadda sanadkii 2010-aad waa u dhacay, marka waxa uu bariyay waa cusub ayaa u bariyay. Last year the language of Somali was the fourth more popular language in the city of Espoo after Russian, Estonian and English. So that just shows how important the Somali language and African culture is in our organizations. And I see as a deputy mayor of culture and education, I see the kindergartens, I see the schools. So in those surroundings, I'm seeing all the time the multicultural meaning of the everyday life of the citizens of Espoo. And I remember the dressers I carried home, the heavy bags full of books, and I learned one by one how big treasure is. Anaga had waxa kanimid geeska Afrika, dhulkana nimid, waxa kale jiray kuwa anaga naga sii sheegay tagen New Zealand tagen. Kuwa naga sii sheegay tagen waxa jiray ila Chile, hadii Soomaali maanta laga raadi waa laga helaya. Marka waxa ka wada hadii dadka luqadahooda ay sii adkeyn oo dhaqankoodi iyo matiqaana ay waxa oo yaashad ka soo gaareen ayan wadanin in hadhow luqadihii dadka iska dhamaanayaan oo luqadihii halka ay ku baabaayaan. Hooyooyinka waxaan ka codsanayaa in afkeena aan ilmaha ugu dadaalo. Nin qaali ah oo qaranka iyo qoomiyadda Soomaaliyeed qaali ku ah oo la yiraahdo ama la oran jiray Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadar ama Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadar, ninkii garanaya weliba dadka waaweyn wixii 40 ka weyn baan u malaynaya inay si wacan u garanayaan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee fara kutiriska ahaa ee baadi goobay qoraalka Soomaaliga ee kobcii Islaamiyiinta Soomaaliya. Waxaa qoray Cabdishakuur Mire Aadan oo nin dadka Soomaaliyeed ay aad u garanayaan ahaa abaan la gashaday. Waxay ila tahay Cabdishakuur taariikhdiisa hadal iyo qoraal laguma soo koobi karo. Annagu Alla noo diray ee aan qabanno oo aniga iyo rag fara badan oo ila mid ahaan aad ugu dadaalay, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Oo ah maaragtay koofiyad iibiye iyo sheekooyin kale oo Soomaaliyeed haddaan gacanta ku hayo oo cusub. Waxaa ku qoran 14 sheeko oo af Soomaali ah oo sheekooyinka hore ah aad u qiimo badan oo lagu turjumay luqadda Finnish. Maxamed Muuse, Universal TV, Waqooyiga Yurub.